بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحي سودي دونا إن شاء الله تعالى برنامج كنا نقول هذا الله حقامينتا أو أينو قيبة دورة كسوق عدن دونا كنا ديجي دونا دور قيبات أو مدول بعيد وحيادو كارا أو كدوان كوا كنا كده هذا دونا إن شاء الله تعالى. ما أنت وحي مسلئ إيجي دونا هدي لهي دويني نقول هذا الله صدح غضب oo ku saabsan hoggaaminta oo ka horayahay inaan ka bixino hordhac ku saabsan hoggaaminta maxay tahay xaqiiqo ka soo jeeda sidee ma garanaysaa qofku hoggaamiyuu noqon karaa ama arrimaha hoggaaminta uu fogaan karaa inaynu isku dayno inaynu qeexno hoggaaminta iyo inaynu ka hadalno astaamaha laga rabo ama astaamaha markii la eegay la isku raacay in uu yeesho qofka hoggaamiyaha ama ay yihiin kuwa ku abuur. Kadib ka warranno sheyga la yidhaahdo hoggaamintu. Hoggaamintu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka ku abuuray oo kasoo jeeda asalkeedu abuurkii nabi aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aadam abuuray wuxuu malaa'igta u sheegay inuu ka dhigi doono wakiil isaga uu u diranaya adduunyada. Wakiilna waynu naqaanaa cidda wakiilatay ayuu shaqadeeda qabtaa, mas-uuliyadeeda qabtaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala markuu aadam abuuray waxa uu siiyey in uu noqdo mid garanaya adduunyada wax yaalla. Aqoontaas marka waxay keentay inuu noqdo cidda hoggaamin karta adduunyada la keenay. Marka ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu u abuuray inay noqdaan kuwo wakiil ka ah oo adduunyada camira oo hagaajiya oo horumariya. Hoggaamintuna halkii kasoo jeeda asalkeedu waa halkaas. Marka aynu ka hadalno hoggaamintu waxay leedahay waxyaabo aynu isku dayi karno inaynu soo ururino inagoo raacayna macluumaad badan oo kala duwan oo midba meel runtii aad ka heli kartaan haddaad daba gashaan. Hoggaaminta sida caadiga ah ibni aadamku laba shay unbuu u galaa. Labada shay u galaa waxa weeye waxa la yidhaahdo inuu naftiisa baahiyaheeda dhammaystiro si uu wax kasta oo naftiisu doonayso u helo ayuu hoggaaminta u raadsadaa. Hadday noqoto hoggaamin maal, hadday noqoto hoggaamin siyaasadeed, hadday noqoto hoggaamin ganacsi, hadday noqoto hoggaamin bulsho, waxay doontaa noqoto hoggaamintaas. Qofkaasi laba arrin mid unbuu u gelayaa. Wuxuu u gelayaa inuu baahiyaha naftiisa dhammaystiro, waxay doonayso sumcad leh, xoola leh, awood leh, waxay doontaa noqoto ayuu gelayaa. ama wajiga labaad ee uu galaya wax weeye inuu adduunyada raad ummadda anfaca kaga tago. Labada wajina laba waji oo siman maaha. Mid waxa weeye waa mid hunguri uun quseeya oo qofku un dantiisa ka warramayo, midna waxa weeye mid quseysa khaliifnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wakiilnimadii Ilaahay ibni aadamka adduunyada u keenay. Runtii ta aynu xoogga saarayno ee aynu doonayno qofku inuu xaggeeda u ciira waxa weeye ta ah inuu adduunyada qofku kaga tago raad anfac leh oo wax weeye isagana anfaca ummaddana anfaca. Laakiin inta uu ummadda anfacaya ay ka badan tahay inta uu isaga anfacayo. Qofka hoggaamiyaha ah marka labada sifo ama labada arrimood ee hoggaaminta loo galaa waa kuwaas. Qofka hoggaamiyaha ahi wax ka badan ma qabto laba shaqo. Labada shaqo qabta waxa weeye inuu go'aan qaato iyo inuu fuliyo. Waayo go'aan qaadashada markaynu ka hadlayno oo qodobka hore ah, qofka hoggaamiyaha go'aanka uu qaadanayo ma aha wax maskaxdiisa oo keliya ka yimid. Wuxuu isku dayaa ama uu ku dadaalaa cid kasta oo wax ka dhexeeya, cid kasta oo ka mid ah dadka ay wada socdaan ee ay isku kooxda yihiin ee uu isagu u yahay qofka horjoogaha ah, aragtidoodu ururiya, baahiyahoodu ururiya, waxay doonayaan buu ka hadlaa, waxay rabaan buu soo hordhigaa. Dabadeedna marka la rogrogo ee dhinac walba laga eego ee wax meel la soo dhigo ee aragtidu had iyo jeeraale isku dhinac ma noqoto ee laga doodo ayuu go'aamiyaa ta uu isagu u arko maxay inay tahay ta ugu anfaca badan ee dadkan anfacaysa, maadaama oo uu yahay qof mar walba ka hadlaya danta guud, ka hadlaya waxa ummadda u wanaagsan, ka hadlaya raad manfac leh oo dadka anfaca oo uu ka tago. Shaqada labaad ee uu qabta waxa weeye inuu fuliyo. Qofku go'aanka uu qaatay haddii aanu fulinaynin ama aanu fulin karin hoggaamiye maaha. Runtii fulintu ma aha wax isaga ku kooban,
cidda uu hogaaminayay khusaysaa, isagay khusaysaa. Laakiin sidaa ta horeba oo isagu go'aanka wixii la soo ururiyey go'aankeeda u qaatay, ayuu tanna mas-uuliyadda fulinta u qaadanaya oo dadka mas-uuliyadda ka shaqaynaya uu isku dayaya inuu u fududeeyo ama ku dabagalo mar walba wixii la isku waafaqay inay fulaan. Labadaa shaqo ee ah inuu go'aan qaato iyo inuu fuliyo oo ku xidhan cidda uu hogaaminayo inuu la kaashado mar walba, iyaguna waa labada shaqo ee uu qabto. Labada shaqo ee uu qabto waxyaabaha caawiya hogaamiyaha waxaa ka mid ah inuu maamuli karo xogta, waxa weeye go'aanka lagu qaatay, cid walba waxa khuseeya u diri karo, shaqadeeda siin karo, u diri karo, fahamsiin karo, ka caawin karo inay shaqadaasi fusho, iyo inuu maamulo dadka quluubtooda. Waayo shaqada dad baa qabanaya. Markaad xogtii uu ku qaban lahaa iyo responsibility uu ku qaban lahaa iyo awooddii uu ku qaban lahaa aad siiso, waxa uu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, waxa uu u baahan yahay in la daba socdo, waxa uu u baahan yahay in la caawiyo, waxa uu u baahan yahay in la isku dayo qofkaasi sida ugu fiican waxaa inuu uga soo baxo. Qofka hogaamiyaana shaqadiisu waxa weeye qof walba shaqada loo diray inuu sida ugu wanaagsan uga soo baxo, isaga oo aan maxay samaynay, isaga oo aan qofka awooddana ka dilayn, waxa weeye kartidana ka dhaawacaynin. Allahumma salli calaa Muxamed, hal abuurkana aan u diidaynin. Qofka xorriyad siinaya, qofka aragtidiisa u sii daynaya, qofka laakiin ku kontrolaya wixii la isku ogaa. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay labada shay ee loo golo hogaaminta, labada shaqo ee hogaamiyuhu qabto, iyo labada shay ee caawiya si uu hogaaminta ay si fiican ugu fusho. Marka labada shay ee uu galaa waxay ahayd bayn yidhi inuu dantiisa gaarka ka fakaro iyo inuu hadaf guud oo ummad wada leedahay oo wada anfaca ka tago. Labada shay ee uu qabtaana waxay ahayd bayn inuu go'aan qaato iyo inuu fuliyo. Labada shay ee caawiya waxqabadkiisana waxaynu ku sheegnay inuu xogta maamulo iyo inuu quluubta dadka iyo sidii uu u dhiirigelin lahaa maamulo. Haddaba markaynu intaa ka baxno waxa aynu u geli doonaa astaamaha looga baahan yahay qofka hogaamiyaha. Astaamaha ugu muhiimsan ee waxa weeye research-yada ugu badan ee dunida la sameeyey, laga sameeyey hogaaminta ay soo saareen, waxa weeye laba astaamood. Labadaa astaamood marka la isu geeyo waxa ay noqonayaan astaamaha dhinacna aanay uga bixi karin shayga la yidhaahdo hogaamintu. Labadaa astaamood waa labadii astaamood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay u hibeeyey ee intii aanu nebiga noqonin dadkii uu la jooga ay ku sifayn jireen. Labadaa astaamood waxa weeye qofku inuu runsheeg yahay, ammaanana leeyahay. Runsheeg markaynu ka hadlayno, qofku waxa uu qabanayo iyo waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu dadka u sheegayo iyo waxa uu leeyahay ha la qabto, intaba waa ka niyad, waa ka run, sida uu isagu dadka uga doonayo ayuu u samaynaya, waanu ka badsanaya. Marka hogaamiyaha waxyaabaha lagu yaqaan waxa weeye waa qof runsheeg way. Sidoo kale hogaamiyuhu waa qof ammaano leh oo waxa weeye wixii loo dhiibay iyo wuxuu hayo iyo wax kasta oo gacantiisa soo gala, hadday xil tahay, hadday xoolo tahay, hadday arrin tahay, hadday sir tahay, hadday maxaa la yidhahdaa wax kasta oo aynu tilmaanno, waa inuu ammaanadeeda leeyahay. Marka runtii qofka hogaamiya ah labada astaamood ee ugu waaweyn ee la odhan karo waa inuu yeeshaa waxa weeye waa inuu noqdo qof runsheega oo ammaano leh. Astaamaha kale ee la tiriyo ee faraha badan waxaa ka mid ah inuu leeyahay saamayn, inuu leeyahay naxariis, inuu leeyahay laabalaadhnaan, inuu leeyahay allahumma salli calaa Muxamed waxa la yidhaahdo rajogelin, oo dadka hadii jaraale rajogeliyo, inuu leeyahay dhiiranaan, inuu leeyahay hal adayg, inuu leeyahay go'aan qaadasho waxa weeye ku dhisan maxaa la yidhaahdaa xikmad iyo allahumma salli calaa Muxamed ka fiirsasho. Markaynu ka hadlayno astaamaha hogaamiyaha oo inagaan idhi asalkoodu waa labadaas, labadaana waa ciddii ilaahay subxaanahu watacaala ugu muhiimsanayd ee adduunyadan soo martay ee lahayd astaamaha hogaamineed oo dhammaystiran, ilaahayna subxana watacala u dhammaystiray, waxa uu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed. ilaahayna subxana watacala wuxuu yidhi walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nebiga
waxa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Ku dayashada wanaagsan waxaynu uga jeednaa mar kasta oo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo siiradiisa dib u eegto, noloshii uu soo maray, rikoordka laga sameeyey, iyo waxa laga diiwaangeliyey, marka dib u eegto shay kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda faray wuxuu ahaa ka ugu badsada. Shay kasta oo uu ummadda faray waxa uu ahaa ka ugu badsada. Shay kasta oo la eegana waxa uu ahaa ka ugu fiican, hadday noqoto sidii uula dhaqmay ehelkiisa, hadday noqoto sidii uula dhaqmay caruurta, hadday noqoto sidii uula dhaqmay cadowgiisa, hadday noqoto sidii uula dhaqmay dadkii saaxiibadii ahaa, hadday noqoto sidii uula dhaqmay dadkii uu hogaaminayay, hadday noqoto sidii uula dhaqmay dadkii jaarka ahaa, hadday noqoto sidii uula dhaqmay dadkii ka fogaa, hadday noqoto cid kasta oo ku xeernayd dunida meeshay doontaha joogtay sidii uula dhaqmay, mid walba waxaynu arki karnaa inuu levelka ama heerka ugu sarreeya ka gaaray. taasna waxaynu odhan karnaa oo ku soo ururinaynaa macnaheedu waxa weeye, si kasta oo aad isugu daydo inaad gaadho ma gaari kartid, laakiin waa xidiga aynu ku higsanayno inaynu dabagalno oo gaadhno ee aynu daba soconay. Marka haddaynu doonayno hogaaminteenu inay fiicnaato, haddaynu doonayno inaynu hogaamiyaal fiican noqono, waxaynu u baahannahay mar walba cidda aynu daba soconayno inay noqoto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ah cidda ugu sarreysa ee ilaahay siiyey. maanta halkaas ayaynu ku joojisan doonaa xalqadeennan ama qaybtan. intaynu isugu imaan doonno qayb dambe, aad iyo aad baad u mahadsantiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.